xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa xaflad si weyn loo soo agaasima u qabtay 14 xubnood oo xilo kala duwan ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyey. Munaasabaddan xafladda ayaa halku dheg looga dhigay galdoorka Hargeysa, taasoo ay mas-uuliyiintani cududooda taageero u muujinayaan xisbiga waddani. Waxaana ugu horreyn munaasabaddani ka hadlay murashaxa madaxweyne ku-xigeena xisbiga mucaaradka ee waddani, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani Xirse Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha ku-meelgaarka ee xisbigaasi waddani Maxamed Biixi Yoonis oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka waddani, waxaana ay si weyn u soo dhaweeyeen haldoorkani maanta ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee waddani. Waxaan hadaloodii ka mid ahaa: faraxsanahay haddii dagaal la gelayo, haddii hawl la gelayo, aag aag baa loo galaa. Galbeedkii xooggii baa ku soo biiray, xoog baa ku soo biiray, oo anna waa faraxsanahay oo dhaliili ka iman mayso oo guushii galbeedka baa soo socota. Waxaan si qaliya laaba, si qaliya laaba oo aad iyo aad u farxad badan soo dhaweynaya saaxiibadayda qiimaha badan ee aanan magacyadooda koobi karayn inay halka ku taxan wixii la odhan lahaana iyaga yidhi. Waxaan isleeyahay maanta laaci maxayeyda maanta waa garaa muuqda laaci maxayeyda lahaa wakalka daaya wakalkii waa kan soo gaaray. Hadday marayaan ragga miida ee qiimaha leh, waxaa xafladda maanta leh haldoorkii ballaanaa ee halkan ku wada sawiran ee halkan ka wada hadlay aynu wada garanayno ee madaxdii qaranka ahayd ee haldoorkii ummadda ree Hargeysa ahayd ee maanta goostay inay ku soo biiraan xisbiga waddani. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad baanu idiin salaamaynaa, gacmo furaya qabri fura baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa iyaguna munaasabadani dhankooda ka hadlay Abiib Diiriyo Nuur Timo Cade, Ismaaciil Aadan Ismaaciil Yare, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii tirada badneyd ee ku soo biirtay xisbiga mucaaradka ee waddani. Waxaana ay sharaxeen sababaha keena inay maanta cududooda taageero ku soo kordhiyaan xisbigani waddani. inama daayar raatii berri ka maalin inaad ku xisaabtaan yani muxuu ahaaye inaad wax ka noqotaan, inaad ku fikirtaan baa loo baahanyahay, inaad dadka u dhexeysaan baa loo baahanyahay. Axsaabtu waa axsaab qaran, saddexda xisbiba ida darmi isa bafkeyba deer madaxweyneyaasha marka ku kufuristaa waxba yaradii nalaba shacabiga reer waddaniha ilaa loo soo kordhiyaa kaa maqalo dadkaba aanaa ka mid ahayn oo xisbiga ka mid ahayn yaana taaga badan dowladda inaad weyne oo khabiirnimo qofka ku soo qaadataa waa sana haddii aan jiro dudoniye wayburtii guushii allaa kuu guureeyo xisbigu waxaa la doonayaa in lagu sidaa u dhigayo xisbiga waxaa la xaasha inaa ka daayo caadiyan dudumaanaya sida qiimaha ay shaqtaan ee noo soo dhaweyseen madax iyo mutaba xisbiga waddanka. Waxaan leeyahay waxaan ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa garabka isku-duubka xisbiga. Waxaan qirayaa ama yaqiisan xisbiga keliya ee dadka ka jira ee keeni kara isbada dad inuu ka yahay. Horta aniga waa xisbigii ugu horreeyay ee galo 15 sano asxaabtu jirtay xisbi baan gelin. Xisbiga waddani in baa dib baa isusii dhigayay, dib baa isusii dhigayay ilaa intuu cirri xisbi furanayo waa isu weyn. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ahna murashaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro. Waxaanu si weyn u soo dhaweeyey haldoorkani ku soo biiray xisbiga waddani isagoona farin adag u diray xukuumadda Soomaalilan iyo dhigiisa kulmiye. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: ku soo dhawaada xisbiga waddani oo ah xisbi aan la kala lahayn, waxaa Ilaahay lagu qorayaa, ilaahayna uga mahadnaqayaa inuu inaga saaray abaartii sorbareetada ahayd. Raxmadiisa aynu weydiisanaynaa, magar khayr qaba aynu weydiisanaynaa. Aamiin. Xanuunno badan bay kordhiya ka qaatay. Waxaa ka mid ah aaminaadii oo ka dhibatay inta xilka u dhiibtaan. Kulmiya darigu mucaaradka ah waa xasuustaa laba aqal oo madaxweyne riyaali ka bixiyey waxay ka samayn jireen. Haddaa xisbiga waddani doorataan
شعب غير سومالان آد هيني يستا وحن نوب بلان قادينا إن أمانة النور ديبتين آن نوب إلارينا ويوبو عرز هالتيس يسكسا ولدو بمناسبة داني أي أحمد ميقام كيدو آدو سرييي عبد الله محمد فارع عبد الله راج تلفيشي كعالمي كالسان مقالة هرقيسة.